تلك الوحدوية والليبرال ديموكراسي ليبرال ديموكراسي وصمت قارة اللي هاي أبتسير قارة اللي هاي ميل قارة كتير واحد بس عطاه إن لايت من بيريد وحليلة وقرن جيس دي تبنات كان عيوب ونمكي فلسفر ده هاي فولتيريو جانشا كوسوي حقيقي وحنا يكون تمين نظام كي دولي هاي هي مركي دار جيش كان لقى صباحي نظام قام بدو أبسلوتا نقضي وبغرضي أي دين تي كتبه قبضين ويقارن قارن مش يكتم بين إلهي كهستان the mandate ونيك عارض أنا إن إلهي عارض ونقضي مركي مبدأ هو إن المكان اللي قلت قال ما بحورت إن كنيسة لقى حسارة يوم برضو يجي إلهي هالقال خلا دوا ولا إلهي بحسن هاللود داي بغرنا على حساب طبعا ومبدأ كنت مو حلا سكولار ستيت فصل الدم فصل الدين عن الدولة إنك واحد مو ده قاب في نوقي مثل ما بيصير على سومره إنك هو أبترين إنه نو ليبرال ديمقراطية تعلمه ليبرال ديمقراطية عسنا دلالك هو كون كمين ما أنت كشقين ماي وبكاء إن واحد لقى بدلال الأربعة مركان إنك واحد جديد قاب كي إنه مركي نانتون كي اللصو نقولنا إياها هاي هاي بريرة وإنه رقم كيني نقدر نحمي موضوع دولة نبديني دين تاني نقدر نحمي وقته يجون نظام كان ليبرال ديمقراطي اسمه قا كونفرنس هسه كاتشر مركان وين لو كلا دورنا نظام كيني دولة نبوا إن نديه قامينه ديجامين تروح ويا ديا كده حمو غطرة كان كيني دين تين كده حمو غطرة ويو بريوتي ليش لكن سيم كروح نوص هذا آراء كلي أفكار كلي أول شيء لو كنت تدعى ليبرال ديمقراطية مرك ورطة إنه تأكل برات فنانو what kind of government state بين دونينا حين هو قبها نيج ليبرال ديمقراطية طريقة إنه ما أنت قابني أما international community أما إنترناشيونال إنجويسكو أي مشاريع ذا كينيان يعني أي تلوين كا كينيان يعني ميلدر بيرتجيه أنت جور جورت هاي وين الكبرى على بسنا أنا Are we on the right track؟ ورت تاسواتا دستور كورة تاسو متأخر دشوا دكتور تشوبيا دستور كن مانتو هاي سنة و exactly هو liberal democracy جامد دكتور تشوبيا أو سلوا مركز سجن نفتيز إن دي بلوغ نقضه وقت ما ينان هاي وحن نسخد ديني إن إنه حيا بيبنو لكن تبدأ نسيب ما إنه حفر ماضي تسوى تا تعال قسم خلاف يا reforms كا يو تسوق هذا اللي هو نغيره وين idea ده مركو هري ده اللي هو نقطة إن تان قطب قارا لا تعبان idea يو كسل يسنه تسوق كيل إنه مركو رائد تفاعل غيره إنه أبترينه أنا أبتدي سمعت أنا خلنا. أنا كرول كيو حوي يارمها برلمانكا. برلمان كوا قبيو. قبيو بدن باكي شرطة. قبيو ده مجتمع عنو المديا. 91 كي 97 كي صدق هي طبعا عقيلة سودان بايسو ساعي. وأنا يا ورقدي ويقري بيضان الله نحرسته ولا يسودي وبحيو صدق هي طبعا عقيلة سودان. وعند إدارتين ذي كنت وأنا غني. تو تاسن فايف كنا حزبها كصبح. حزب جاسي واحد ليه على واحد ترى ويقولها. واحد طبعا ثابو يقولها. واحد غرس ويقولها. ما يشيلين. أنا جاي اسمه ذي. العقد إذا ما كصبح. أنا حزب جهل كاسان فكرتك. واچو گام دور یه رگی برگی ندارد دورتی تری تریگه یکی سی آن حزبی که ایو او کلاگو این حلبانه دا برلمان سعید نوچوی مالی تاسانو بلنی وحنا سوچی دنی یا وحنا سوچی دنی صدح صدح حلبان با ادوب کس وابعی این صدح صدح کیجو بس آن حزبی او گذاه بهم گلاید حق الله تو دوبار کم بدنا ایگو دکفرن تکشون میت کم بدنا
madaxweyne ku xigeenka labaad uu noqdo xabiiska la sameeyo marka xisbigii iyo xildhibaanadii wada socon lahayn maanta xisbi xildhibaanadiisii meel ku ogey ma jiro waana structure yaalla meesha xisbigii haddii aanu xildhibaanadiisii gacanta ku hayn isagoo xisbiga baarlamaanka iyo dee dowladda tala ma keeni karo wuxuu noqonayaa un dee sidaa saxaafadda meelaha talada ka gudbisay meel ay mariso aan hayn waxaa kaloo jira baarlamaanka xildhibaanadu waxaa kaloo ka goosteen constituency-gii soo doortay constituency-gana soo doortay muu ahayn mid dee mucayana waa gobolka oo dhan ayaana laga soo wada doortay meel ku tilmaamanay ma jirto organization dadkii ku soo doortay oo ku daba taagan oo ama golo kuugu imanaya ama kula xisaabtamaya ama tala kuu keenayana ma jiro ka kugu badan waa ka reernimo kuugu yimaada ura reerka maxaad qabatay markaa horta baarlamaanka ilkaa laga kabo oo baarlamaankii xisbigii soo doortay barnaamijka dee la lahaa soo daba socdo in markaa waxaa timid tii kale ee xisbigu siduu usoo xulay xildhibaanada ma soo xulay isagu reer baa u keena reer ayaa u keena xisbi aan xildhibaankiisii soo xulan ee reer u keenay ee markuu baarlamaanka yimidna halkii ay ku kala dhaqaaqeen yaa eedale markaa baarlamaankaasi in wax badani ka maqan yihiin halkaasi ka cadaanaysa dadkii soo doortayna ku xirmi maayo oo ma jiro organization constituency-giya oo meel u fadhiya oo meel u yaalla oo u yeedhanaya ma jirto xisbi ku xidhan yahayna ma jirto taasi waa mid ta kale waxaa timay xidhiirkii ka dhexeeyay executive-ka iyo baarlamaanka waa laba awoodood oo kala weyn aada u kala weyn waanad arkaysaa de had iyo jeer executive-ku baarlamaanka beer buu ka leeyahy siduu kaga gaban karaba wuu kaga gabanayaa wuxuu isku dayayaa inuu hadduu awoodi karaba uu la wareego baarlamaanka daciifnada baarlamaankana waxay idin ka muuqatay berigii dhowta laga doodayay ama d b weldka ama saldhigii way ka muuqatay taa cidna looga sheekayn maayo in kabaha lala dulmaray barhkayay islegday intii kalena ay tiri waa kolley way marsanayaane ha eedoobina iska aamus marka haddaynu doonayno nidaam dawli oo adag inaanu yeelano baarlamaanku uu la soo noqdo awooddiisii midda kale waxa weeye baarlamaanku dhaqaal ahaan kama madax bannaano xukuumadda adduunyada baarlamaankooda iyagaa budget kuwa samaysta iyagaa maamusha baarlamaanka waxaa loola dhaqmaa iminka sidii wasaaradda wasaaradaha ka mid ah waa loo hayaa lacagta waa loo amraa ama waa laga diidaa si wasaaradda waa looga diida looga hakiyo baarlamaanku markaa independence-kiisa waxaa ka mid a inuu aqalkiisa isagu gacanta ku hayo inuu maaliyaddiisa gacanta ku hayo inuu isagu masiirkiisa gacanta ku hayo marka baarlamaanka intaa loo dhammeeyo waxa dhiman isagiiya dee dabraya etics baa jira baarlamaanta etics committee baa jiraya oo lala xisaabtamo ninka baarlamaanka hadduu ku takrifalo awooddii hadduu mooshinkii iibsado hadduu tasarruf sharciga waafaqsan sameeyo waa in sanctions meel yaallaan oo imiditaa within the parliament oo ninka baarlamaanka lasoo taandhayn karo oo sanctions guuraya in la magac dhabo in warbixin laga qoro in fadhiga laga joojiyo in lacagta laga joojiyo iyo inlan golaha laga saari karo waxaa la yidhaha baarlamaanka ingiriisku waa baarlamaan waa hooyada baarlamaanka nin xildhibaan oo ingiriisu lacagtu qaatay intaad og tahay ayaa lacag yaro musumaasiga lagu qabtaa uu ka musumaasaqay baarlamaanka dhexdiisa oo miisaaniyaddii la siiyey uu si gaaro u isticmaalay uu gabadhiisa ku qoray shaqaale uu inankiisa ku qoray uu saaxiibaddii ku qoray qaar ba hataa waxaa la sheegay inay guryaha wax kuwa qurxiya dhiga dee fontaanka hortiisa dhiga dhags buu lahaa
bunki uu dhakiiska u soo imeeyey ayuu baarlamaanka usoo dalacay. Shimbirti gurigiisa joogtay dhab biyihii u sameeyey wuu ku waayay kursigii ku waayay. Marka ninkii baarlamaankana waa daba taagnaata haddii wixiisa loo dhameeyo oo aynu ka ilaalino inuu islegdo si yaroo fudud isu legdo allow naxariistay qaybaa mahmaal ahaa markaan isku muranno madaxweyneh oonu weliba sudsada u qabana dee isna nagu daba taagnaado ayaa marka muddo laysla galgasho oo dhan jir waryaaleh mala waqtigan isu legdi lahayn baa la gaaday ilaa dhan socon maysa sidan waxba inoo dhaqaaq waaye waqtigan isu legdi lahayn marka in laga baxo isagu muulaha yani lacag aynu ka qaadano wuxuu leeyay nagu ishiiga sii dayno intaynu hayn karayna waynu haynee intaynu hayn karaynay waynu haynee ma iska sii daynaa islegedka saasuu ka waday ee muu hayn dee berigaa lagama gaadhin ba waxyaabaha kale ee saadkan ma jirin marka waxa weeye horta baarlamaanku waa xubin muhiima oo dowladnimada meel weyn kaga jira waa xubintii executiveka la xisaabtami lahayd waa xubintii toosin lahayd waa xubintii siyaasadda dalka lagu dhaqayo ogaan lahayd waa xubintii siyaasadda arrimaha dibadda iyo heshiisada caalamigana qayb ka ahaan lahayd haddaynu baarlamaanka daciifino uu baarlamaanku sidaa maanta yee kasii liito dee wax yacnii ma garanayo meel aynu qaban doono madaxweyne xumeyn ma jiro madaxweynaha wax xumeeya marka hoggaanka loo sii daayo marka hoggaanka loo sii daayo ayuu xumaadaa cali baa iga qoroone waxaan filaya siyaad barraba haddii berigii toddobaatanadii cid hoggaanka u qabata oo is hortaagta la heli lahaa madaxweyne ka wanaagsani muu jiri lahayn ee qofka marka la sii daayo uu dabarka goosto dee dictatornimada waxay ku imanaysaa la xisaabtan la-aanta ku imanaysaa dareenka u badan ee golaha ka jiraana waxa weeye war kule xukuumadda waxeeda way helaysaa way marsanaysaa maad qayladan iyo anigaa lagu yidhaha war maad qayladan iga daysa beriga db worldkii ayaa adaro qayladun badan iska daa waxaana way dhammaanayaane markaasa waxaan ku odhan jiray qayladadaas idinka wax idin kordhinaysaa hadhow qiimihiina sare u qaadaysa waanay u qaado oynu ognahay waxa weeye waxaan arrinta constitutionka cali waan kasii yarbuhabuhaynayaa professor cali constitutionka waa documentka ugu weyne ee dal samaysto had iyo sheerna ma dhammaystira constitution adduunka dhammaystirin ma jiro noloshaa qabyo ka dhigta nolosha ayaa qabyo ka dhigta wax cusuboo loo hore loo sii udursin baa soo baxa wax sidii la moodayay noqon waaye baa soo baxa waata markaa loo sameeyey nidaamkan inuu furan yahu amendments la samayn karo dastuurka hadduu iska furaado cid walba wax ku dartana waa laba extreem iyo mid aan la furi karin oon waxba lagu darin labadaasaba way dhintaan labaduba halkaasa ku dhintaan ummaddii samaysatayna way la degaan marka dastuurkeennu wuxuu leeyahay uu leeyahay amendment processes uu leeyahay nidaam lagu amendgareeyo uu leeyahay dee in lagu dhiirado lagu dhaqmo ayay rabtaa waxaanu gaadhnay dee madaxweyne ka awood badan dalka soo ma marin maxamed ibrahim xigaal allahu naxariiste ilaa impeachment oo dalalka afrika madaxweyneyaasha lagula dhicin oo loo haysto haddii madaxweyneha impeachment laga keeno in karaamadiisii hoos loo dhimay in la ceebeeyey in reerkiisii lagu soo duulay haddana sidii yareeda wanaagsaneedu noola qaatay dariiqeedu u martay waa arkaysee maanta waxaan isweydiinayna ma dhici kartaa in maanta hindisto in impeachment madaxweyneha lagu qaado ciid ma hindisi kartaa maanta ma sawirin kartaan si qaylada iyo buuqa iyo halka inala gaari karto
marka waxa weeye dadkuna ayaanu iska qaadan awoodda baarlamaanku waa bashar idinkaa soo doortay daba taagnaada haddii idinku daba taagnaysna waan baraya waa inaad daba taagan tihiin codkiinna ku soo baxay inkastoo rag qaar yidhahdaan dee lacagteedaan ku soo baxay haddana dad unba cadeedda ku taagnaa oo dee dadaalii arrinta kale waxa weeye baarlamaanku de inuu ku koobnaado golaha keliya maaha inuu golaha keliya ku koobnaado maaha waa inuu arrimaha mujtamac ka socdo oo dhan uu wax ka og yahay uu ka hadlo inuu civil society-ga aada ugu xidhan yahay lifelinekiisu waa civil society-ga civil society independent ah oo altruistica aniga lafteedu magac iyo mansab meesha ka doonayna wixii aragtay sheegaysa oo baarlamaanka fiirgareysa loo baahan yahay laakiin sayida nafteeda hadday naga noqoto the another form of danaysi iyana waxba soo kordhinayso marka baarlamaanku waa inuu la shaqeeyaa oo soo dhoweeyaa civil society-ga baarlamaanka inta badan ka hadlayaa carabkun baa iga dhacaya aniga waxay u qoran golaha wakiilada ayaa ii qoran su-aal baa ku jirta markaa ma loo baahan yahay golo labaad ah waa loo baahanyo dee dowladahaa samaystay golaha labaad ba dee maaha waxa laisku qurxiyo degrative device maaha artkaa laba oo midna waa degrative art midna waa applied art yacni wax dowladuhu isku qurxiyaan maaha aqalka labaad waa wax legislationka shaqo weyn ka qabta waa wax deganaanshaha iyo xasiloonida dalka wax ka qabta institutionkaasi markii la sameynayey spontaneous buu ahaa duruufo jiray awgood guurtida oo door weyn ka soo qaadatay markaynu dee sidaa u walaaqnayn ee qasnayn ay dowladdu waxba u taagi weyday aanu baarlamaankuna awooddaa lahayn odayaashii guurtida la soo geliyey jaamber labaad laga dhigay laakiinse waxa loo sameeyey muhiimada gaara competence gaarana waa la sameeyey compositionkoodana waa la kala duwayey golaha wakiilada oo iyaga tacliin laguma xidhin waa lagu xidhay tacliin oo dee diintu waa tacliin waa inu qur-aanka iyo fiqiga dee ninka yaqaano waa nin walba isaga kama tacliimsan dhaqankiina inuu yaqaano labadaas ayaa lagu xidhay legislation kale maadiga ah waa laga duwey waxaa shareecada khuseeya waxa nabadgelyada khuseeya iyo wax dhaqanka khuseeya ayay legislationkiisa ka qayb geli jireen ama ay curin jireen marka hybrid system iskabaya ayuu ahaa oo halkana ta nin loo malaynayo inuu maamulkii dawliga ah wax ka garanayo oo rag badan ka garanayeen nin iskuul soo maray oo dalaliya uu baran karaa ayaa loo dhiibay golahaasina waa lagu kabay markii dambe laakiinse waxa dhaa waxa la yidhaha mission creep oo waxaa loo fasaxayay legislation oo dhan waxaa laga reebay arrimaha maaliyadda oo keliya odayaasha markaan waxaan arkaa in la ciilo la xujeeyey oo waxaanay qaadi karin korka laga saaray xeerarna soo mara waxaa noogu complicatedsanaa xagga technicalka xeerka duulista hawada oo nimankayga islaa waxaa barateen oo gaala la soo dhaqanteen dhib nagu noqday ilaa aan ula tagnay dadkii garanayay kii baa markaan anugu baasgaraynay aan usrifnay aan wax walba isku sameynay uuna dhaafay guurtidii loo geeyey oon kelmad ka fahmay termolojigiisa dembigaa iyagu ma leh ciddii mishinkaa ku dartay ayaa dembiga leh imikana compositionkoodii buu isbedelay dhallinyaro annaga naga yaryar aanu rag yar kuma jire yaryar oo dee dhaxala ayaa yimi marka horta golahaasi in dib loogu noqdo sida kaayagama dib loogu noqonayo yaanu leenay waa xisaabtiina dib ugu noqotaa oo xisbigii iyo ninkii aanay kala tegin oo xisbigii xildhibaanadiisii ka daba tagaa
فيصل وحا وصوب حي وكال كافدي فيصل علي حسين كوبي لا تنحل بام بو صوب حي ما انت ميد كما هيو عيدي وقبل الله يدنا وبدا عداو يرانيس افغانيسا عداو يرانيسا افغانيسا ويعدي قبل الله وين الحير هي سانشن جيران نينك عودك هو لو قول يهي وحيابها وين الحساسي قاهين inu wuxuu fikirkiisa iska keenay danta qaranka moodo uu codeeyo haduu xisbigiisa ka soo horjeesan oo ka soo horjeesanayo laakiin sanaki xisbiga kama tii karo sinaba uma declare garayn karo xisbigu waa ka tagay xisaabtan maanta tagto waxa uu taala ninka golaha dhexe ku jira ama gudida fulinta ku jira eeyntu meel isu soo taago fagaara ay raa xisbigi waa ka baxay automatically baa looga saaraa automatically la xisbiga loo saara laakiin ninka xildhibaanka ila xisbiga waan ka baxay baarlamaanka cidna kama saarto codka uu ku fuldhiyana haday isagu ma laha ragga xisbiga uu da sharaxnaa oo dhan codkoodii ayuu ku fadhiyaa codu keligii leeyahay maaha marka waxa weeye baarlamaankuna baarlamaan noqon maayo waxa timi tayinti xisaabta tayinti xisaabta timi xisaabta nadaan xeerka u fiilin waanu xisbiguna dee isaguna dee raggiisa waanu la tashan hadday xisbigii xilibaanadu kala hadhaan annagu talada berigaanu soo jeedinay duuriina waa joogay inuu 3-7 noogu dar golaha dhexe 7 guddiga fulinta hal madaxweyne ku xigeen oo labaad oo xisbigaana samee xisbigiyo may kala tageen saciid oo maanta xisbigiina burbureen udubkii burburay maanta haddaynu talada qaadan lahayn muu burbureen bal imika doorashadii baaba inaga soo qayb gasho kaen waxba ka qaban kari mayne waa in arrinkaa dib loogu noqdaa waxaa timid dimuqraadiyadii xisaabta gudahooda oo iyana ugu weynay meesha ku jirtaa halkan waxaan ku hayaa in cigaal baan isku taagay waa san headlineku waa markii la sameynayay udub guddiga xisaabtu waa inay u diidaan diiwaangelinta xisbiga loo arko sida udub oo kale inuu baal marsanay dimuqraadiyadda xisbiga dimuqraadiyadd baal marsan intuu u yeedhay buu waxaad sheegaysaa waa maxay markaanu isku celcelinayn buu suuri bal waxaad u tagtaa gees iyo axmed yuusuf dacaalo xisbiga gacanta ku hayay oo waxaad leedahay hala bedelo hala bedelo u sheeg waa 2001 aasaaskii shirkii aasaaska waa runta marka aad u dii kulliyeen maanta kuma dhacaan umalaynaya kuma odhan kara cabdiraxmaan ciroor xisbiga sida ka daayay كويس الله هذا الكيس بدات واي احساب تنا واين حضان حزب وهدان بوليس الديمقراطيه كو جيرين وا اكسيوم اكسيوم واحد هو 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 في مبدا دي لا بروف كريجي اكسيومز حساب تو قاتل حزب كان بوليس الديمقراطيه كو جيرين دوله ديمقراطيه ما ديس كرو ما ديس ايو مرغا كويس الله راه لاغا